halkaas mareysa rajo weyn bay leedahay guul baan ka gaarnaa oran karnaa inta dambe insha allah waan gaarayna guusheeda waan dhamaystiraynaa dadka wadada taageerna waxaan leenahay raayaal hawsha aad nala bilowdeen waa inaad nala dhamaystirtaan marka dadkii sadaqada bixin jiray sadaqadiina sii wata kuwa aan weli bixinna waxaa la sadaqada ku soo biira wanaagga iyo samafalka la samaynayo ummadda loo samaynayo xaqeedun kule ku soo biira Hai sata